مناسبة بلاران أو لغو قبطة قدها حرونتا وزارة دو هرومرين تماليه دا جمهورية دا سوماليلان أيا هيد مدسر رسمية حلال كي وقولا كالوريق ينا قاسميه هوري وزارة داسي عبد الرحمن شيخ آدن إسماعيل يسيدو كلا قاسمها عصوب دوان وزارة داسي لوس ومقعابي محمد عبد القرحن وحانا مناسبة داسي كاسو قيب قلي مزولين وقو هرريو وزير كوزارة دو هرومرين تماليه دا جمهورية دا سوماليلان دكتر سعد علي شيري مدح كلا دوان يسيدو كلا قاركمي دا شقالة وينها وزارة داسي وحانا وقورو انتها الكاسي كادلي waxa kaliya ina la gudboono kullu maqam laha maqal maanta waa inaan ninka tagayna si ducayno aan agaasimaheena cusubna ay soo dhaweyno kalmadaas uu maano kacay kullay waxaan islaayahay inaan hadaan kalmad kale ku sii daro agaasimaha abdurahmaan runtii intii aan wada joognay aniga wasiirka waan cusbayn waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida uu noo soo dhaweeyay wasaaradana noo tusay hawlahan noola qabtay intii aan joognay habeen iyo maalin aynu wada shaqaynaynay waxaan wasaaradda imaanaya wasiirkuba iyada oo miisaaniyadii bartanka lagaga jiro runtii waxaan ahaa kaalinta u weyn ninka nagala qaatay waa habeen imaan la soo hoos joogay dadkaas oo wada joognay wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda agaasimaha hore waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida uu noola garab tagnaa iyo hooba annagoo ah ilaalinta cashuuraha qaybta booliska ilaalinta cashuuraha sida noo garab tagnaa oo la iloobi karin waxaan leenahay agaasimeen adiga halka maadaama meel khayr la allah kugu bedelo agaasimaha cusubna wax leenahay ku soo dhagow dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan sheekh aadan ismaaciil isagoona ka warbixiyey wasaaradda waxaan ku soo biiray iyada oo xiriirka dhinacyada aynu la shaqaynaa uu taagan yahay virtually uu taagnaa agaasin guud ahaan waxay khasab noqotay in aan kaalinteeda qaato oo aan riixo reformka inta badan dadka qaar waxa laga yaaba inay u qaataan in ay tahay mashruuc gaala leedahay ama meelo kale ka yimi laakiin reformiska aan u baahannahay in aynu ka hadlayno in doonayno in la fuliyo wadigo habeen aynu adduunka kula macaamilayno haddii kastamkeeda aan u shaqaynay sidii kastamada adduunka kama mid noqon kartid maalan ururkii caalamiga ahaayee kastamada ku bahoobeen maaha soomaalilan waa la aqoonsan yahay lamaa aqoonsanaa laakiin haddii standardskii loo baahnaa aad fulin weydo ma kama mid noqon kartid adduunkii waxba lama wadaagi karno adduunkii isagana waxba ula wadaagno dadkan imika inala jooga ayaa shaqadiinala haya inaan markaa garab istaagno aan ula shaqayno waa muhiim sidoo kalena intay munaasibaddaasi socotay waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi wasaaraddu waa wasaaraddeydii aan shaqaalaha ka ahaa maamulka ka ahaa mas-uulka ka ahaa shaqadeeda iyo shaqaalaheeda aqoon dheeraada baan ku leehay wuxuu baan runtii maanta marti idinka ahay in aad igu ducaysaan in ilaahay ugu asturo mas-uuliyadda maaliyadeed ee culus ee runtii miisaankeeda leh inaad igu ducaysaan ilaahay ugu asturo ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda soomaaliland doctor sacad cali shire gudbo munaasabadan waynu kusii sabootiyeyna agaasimihii hore ee wasaaradda agaasimaha cusubnaan kusoo dhaweynayno agaasimaha hore cabdiraxmaan waxaan aqeenay muddo ilaa sagaal sanadood ayaan malaynaya waxaanu markii hore aan isku baranay mashruuc bangiga dunidu uu ku taakulaynayo bangiga dhexe marka maxamed cabdi gurxan runtii aanu wejigan ka yaqiinay laakiin maanaan wada shaqayn hadda ka hor laakiin waa nin dhallinyaraa oo qof kasta oo igala hadlayba u ammaanay alxamdulilah guunti iyo gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda soomaaliland doctor sacad cali shira ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul xariir maxamed kosar star tv hargeysa